جمهوريه فدرالك الصوماليا بارلمانك فدرالك الصوماليا كتله دنبال وجد بيان كو ادن اسفغرد كو شيغا شرع الدرده اه اديس ابابا كودي جنايو 2024 كتله دنبال او اي كوميديسين خليبانو كاتيرسان لبدا اقل اي بارلمانك فدرالك الصوماليا una taagan ka shaqaynta danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha Janaayo 2024 soo saaray bayaan ku aadan heshiiska sheega sharci darrada ah ee Addis Ababa ku dhaxmaray maamulka Soomaaliland ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo dawladda Itoobiya oo rais wasaar ka yahay Abiy Ahmed Ali kutlada dambaal oo ogsoon taariikhdii hore ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya taas oo ku suntanayd colaad soo jiitantay muddo dheer ila qarnigii 15aad xilligi Imaam Ahmed Ibrahim Ahmed Gurey dagaaladii daraawishta kii 1964tii كي كن سجال بغلطاتني تضبدي إيه وحيابيه كده شيء أو دعوة لما شو إيه بربر بحد له وجيستي لبدا دل وحا لا إصلاح سنديه دمبة إن لقى جد بيو تاريخ ذا سمدو حسيه شيء وحا نصيب درعة إن هاد رئيس وزارها إثيوبيا سب برير أه وجو حد جد بو madax bannaanida midnimada iyo dhulka Soomaaliya isagoo jabiyay xeerarka caalamiga ah ee dawladaha u dhaxeeya kutlada dambaal waxay si adag u cambaareynaysaa talaabada xadgudubka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed ee uu Abiy Ahmed heshiis beenaadka ama isafgarad beenaadka kula saxiixday موسى بيحي إساقا أو أكسون إن مامولك سومالي لان وسن أود أولاهين إنو قلو هشيس هيركاس أو كلا كتلة دنبال وحي عدين إيسا إن مرنبا سوماليا أو إن آن مرنبا سوماليا أو قلان دونين قادة شادة تاكو كميدة للك يبدا سوماليا كتلة دنبال وحي أي أغبا قيسا دولد إتوبيا إن أي كجوكتو إن أي كجوكستو طلابة داس قرعان أي حد قدب كاكوة قبن نمدا إيه جيغة ومدى صوماليهد كونا صولابتو حين داب كشروع دا عالميغة إيه كوة قبلك سيدوة كالي كتلة دو دنبال وحي يقوب باقي سا دولة دا إتوبيا إن أي دورتو دريس وناغة نبات كوانا نولاشيها إيه إسكاشيغة geeska afrika kutladdu waxay bogaadinaysa go'aankii xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee soo baxay 2 January 2024tii iyo sharciyigii burinta heshiis beenaadka ee baarlamaanka labadiisa aqal soo saareen 2 January 2024 madaxweynuhuna xeer madaxweyne ku soo saaray 6 January 2024 labakun labatan iyo afar iyo qeyla dhaantii ummada Soomaaliyeed ku cabireen dareenkooda ku aadan heshiiskaas xaaraanta ah waxayna kutladdu ku baaqaysaa in la dhaqan geliyo go'aamadaas iyo shuruucdaas la soo saaray ugu dambeyn kutladdu waxay u mahadcelinaysaa dawladihii iyo ururadii caalamiga ahaa ee ka hadlay heshiiskaas heshiis beenaadkaas sharci darrada ah Soomaaliyana garab istaagay ama Soomaaliya garab istaaga u muujiyay kuwa ilaa hadda aan aamusanna waxay ugu baaqaysaa inay mowqifkooda caddeeyaan sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay sii wadaan bannaanbaxyada
إيوه عبيردة رأي جودة كؤادن ديد مدى داندان سياس خيحن. هذا وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagale, sagale, sagale.